isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay daawadayaal, weli waxaa dagaalo xooggani ay dhex marayaan waddamada Itoobiya iyo Suudaan, iyada oo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in maanta dagaalo culus labada dhinac ay ku dhex mareen qayb ka mid ah gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa iyo sidoo kale deegaan ku yaalla gudaha gobolka Axmaarada oo dowladda Suudaan ciidamadeed way horay ula wareegeen. dagaalada oo la isku adeegsanayo hubka culculus, diyaaradaha dagaalka iyo duqeymaha ayaa waxaa la sheegayaa in labada dhinac waxba aysan isula hadhin, isla markaasina ay hadda soconayaan dagaalo aad u qadhaadh. Itoobiya ayaa shalay waxa ay sheegtay in ay qaadayso weerar culus, iyada oo xilligani sheegtay inay u diyaar garoobay soo dagaala ay sheegtay inay kusoo dhicinayso dhul ay Suudaan ka qabsatay. dowladda Itoobiya ayaa shalay warka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamada Suudaan ay si sharci darro ah kusoo galeen gudaha dalka Itoobiya, iyaga oo barakiciyay dad shacab oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, isla markaasina Itoobiya ay sheegtay in dadkaas dhulkoodii ciidamada Itoobiya ay qabsadeen, iyada oo sheegtay dowladda Itoobiya in lacag ka badan 30 milyan oo doolarka Maraykanka in ciidamada Suudaan ay dhaceen oo wax cadeen ay ku qaateen iyo sidoo kale wax agaba ay ku qaateen ay lacagtaasi isugu jirto. si kastaba ha ahaatee, weerar iyo duulaanayay maanta qaaday dowladda Itoobiya, waxaana hadda soconaya dagaalo aad u xoogan. ciidamada militariga ee dalka Eritrea ayaa la sheegayaa inay dagaalada si rasmiya ugu jiraan kadib markii maalinimadii daraato madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki uu sheegay inay si toosa u galayaan dagaalada u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Suudaan. dhanka kalena xisad colaadeed ayaa waxa ay kaaloosantahay xuduudaha ay wadaagaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalo goos goos ay ka dhacayeen xuduudaha ay wadaagaan labada qowmiyadood, iyada oo ciidamada liyu booliska ee Soomaalida ay ku sugan yihiin deegaanadii horey loogu dagaalamay ee Garba Ciise iyo sidoo kale degmada Dalle Heley ee gobolka City, iyada oo ciidamada liyu booliska la sheegay inay lagu amray in xuduudda ay joogaan isla markaasina ay halkaasi difaac kaga jiraan. ciidamada Canfarta ayaa la sheegayaa iyaguna inay dhinaca kale joogaan isla markaasina ay xilliyada qaar rasaas iyo xabad isdaba marsanayaan labada dhinac, iyada oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida xilligani laga sugayo in uu amar kama dambaysa siiyo ciidamada liyu booliska ee Soomaalida si ay u soo furtaan ciidama liyu booliska ka mid ahaa oo Canfartu ay horay u qaqabatay kadib dagaalkii gaadmada ahaa ee maalinnimadii Axad ahayd lagu soo qaaday ciidama tira yar oo ka mid aha liyu booliska oo ku sugnaa degmada Dalle Heley ee gobolka City. Canfarta ayaa la sheegay inay xilligaasi qaqabatay tira ka mid a ciidamada liyu booliska oo dhaawaca iyo sidoo kale kuwa xabada ridayay, maadaama oo tirada ciidamada Soomaalidu ay xilligaasi aad u yarayd, isla markaasina tira aad u badan oo Canfar ay kusoo weerareen. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada liyu booliska ee Soomaalida ay doonayaan in ay soo furtaan ragga ay Canfartu haysato. arrintaasi jawaabteeda iyo amar siinteedana waxaa laga sugayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar oo shalay la wareystay ayaa waxa uu ka hadlay xiisadaas, isaga oo sheegay in arrintani ay ka horreysay maamulkiisa, balse wixii hadda kala gudboon ay qaadi doonaan. madaxweyne Cagdar ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu wax gardarro ah oo sharciga baalmarsan aysan marna qaadan doonin, isaga oo sheegay in arrimahan Canfartu xilligani iyo tallaabooyinka ay qaadayso aysan ahayn kuwa daris wanaaga iyo Itoobiyaannimada midna ku saxsan. Cagdar ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in xal kama dambaysa ay ka gaaraan arrintaas haddii dagaal ay tahay iyo haddii ay noqoto wada hadal intaba, siduu sheegay. dhanka kalena madaxweyne Cagdar ayaa waxa uu u tacsiyeyey eheladii iyo qaraabadii wiilashii ku dhintay dagaalkii koowaad ee gaadmada ahaa, waxa uuna sheegay in ehelada ay la kulmayaan isla markaasina ay u tacsiyeynayaan ayna ka garab qabanayaan waxyaabaha ugu daran. dhanka kalena 10 qof ayaa ku dhintay, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay isku dhac booliska Oromiya iyo sidoo kale dad shacaba xalayta ku dhex maray magaalada Nakameta ee gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhimatay, 20 kalena waa ay ku dhaawaameen isku dhac xalayto siqdii dhexe ka dhacay magaalada Nakameta, booliska Oromiya iyo dad shacaba
rabshadahan ayaa la sheegay inay ka bilowdeen kaniisad ay rabeen in dadka shacabka ay galaan dowladuna ay u diiday. Si kastaba haatee gobolkaasi ayaa daraata waxaa lagu laayay dad kale oo tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada, kuwaasi oo la sheegay inay jabhadda qoomiyadda oramadu ay laysay. Dhanka kalena masjid taariikhiya oo ku yaalla gobolka Tigray ayaa burburaad xooggan usoo gaaray, isla markaasina waxaa la bililiqaystay agabkii masaajidka yaallay, waxaana ka dhalatay arrintaasi hadal hayn badan. Waxaad la socoteen in culimada ugu waaweyn dalka iyo muslimiinta Itoobiya ay ilaa xalayto ka hadlayeen masaajidka Nagaashe oo uu khasaare xooggan soo gaaray kadib markay bililiqaysteen dadka soo jeeda qoomiyadda axmaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Eritrea oo la sheegay in masaajidkaas qalabkii yaallay iyo macal birihii ay la baxeen wixii kalena ay burburiyeen. Guud ahaan muslimiinta Itoobiya iyo dadka wax qora ayaa waxa ay codsanayaan in arrintani faahfaahin dheeraada laga bixiyo, isla markaasina dowladdu ay si degdega uga hadasho sababta masjidka sida gaarka ah loogu weeraray. Xisbiga garabka fog ee axmaarada ee Ebeno warsa xaafadeed arrimahani kasoo saaray ayaa waxa ay sheegeen in masaajidkan muslimiinta dunida iyo dadka Itoobiyaba ahmiyad gaara uu u leeyahay. Xisbigani ayaa waxa ay xuseen asxaabadii hijradii u horreysay ku timid iyo sidii uu ku qaabilay boqor Najaashi oo ahaa boqor aad u wanaagsan isla markaasina muslimay. Xisbiga Ebeno ayaa waxa ay ku baaqeen in baaritaan madax bannaan la sameeyo isla markaasina si degdega loo dayactiro buuraha asxaabada iyo sidoo kale masjidkaba. Waxa ayna sheegeen in arrintani ay musiibo ka dhalan karto haddii aan si dhaqso ah looga jawaabin. Waxa ay soo jeediyeen in tallaabo ku habboon dowladdu ay qaado. Arrimaha siyaasadda ee dalka Itoobiya ayaa xaaladda masjidkaasi ay gilgishay kadib markii dan laga lahaa la gara waayay Bilali Qayse macal alwaaxyadii iyo sidoo kale birihii masaajidka ku dhisnaa lala baxay. Arrintaasi ayaa la sheegay inay sameeyeen dadka soo jeeda qoomiyadda axmaarada oo la socday ciidamadii weerarka ku qaaday gobolka Tigray iyo sidoo kale ciidamada dalka Eritrea oo qayb ka ahaa dagaaladii xoogganaa ee ka soconaya gobolkaasi. Dhanka kalena Soomaaliya magaalada Garwa ayaa la sheegay in uu shir ku dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalayta kulan gaar ah magaalada Garwa ee xarunta gobolka Nugaal waxa uu kula yeeshay ra-iisul wasaare hore dalka mudane Xasan Cali Khayre. Kulankana oo ahaa mid is-xog wareysi ayaa yimid kadib markii uu Mahdi Guuleed booqasho ku tagay hoyga uu Khayre ka degan yahay magaaladaasi. Labada mas-uul oo muddo soo wada shaqeeya isla markaasina ahaa saaxiibo ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ku aadan. Sidoo kale Mahdi Guuleed iyo Khayre ayaa kulankooda oo saacada badan qaatay waxa ay ku soo qaadeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida looga gudbi karo caqabadaha xilligani hortaagan. Waa kulankii ugu horreeyay ee dhexmara ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo musharax Xasan Cali Khayre tan iyo markii ra-iisul wasaare Khayre xilka laga qaaday. Si kastaba haatee labada nin mas-uul ayaa Garowe waxa ay u tageen ka qayb galka shirka sanadlaha ee madasha aragti wadaage lagu qabtay sanadkani magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kalena rakubaysan ayaa la sheegay inay lagu qaqabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaana kuwa booliska Soomaaliyeed ayaa xalay howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho gaar ahaana degmada Heliwa ee gobolka Banaadir. Waxa ayna soo qaqabteen rag hubaysan siday sheegeen. Howlgalladani oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa lagu soo qaqabtay rag hubaysan oo burcada kuwaas oo dhacya dhibaatooyin kale ka geysanaya gudaha degmadaas. Maamulka degmada Heliwa oo ka warbixiyey howlgalkani ayaa waxa ay sheegeen in lagu soo qaqabtay ilaa saddex nin oo la sheegay in dhaawac ay u geysteen dad shacaba. Sidoo kale maamulka ayaa waxa ay sheegeen in raggaasi oo sidoo kale lagu soo qaqabtay hub iyo waxyaabaha ammaanka dooriya lagu xidhay saldhigga booliska degmada isla markaasina ay u gudbin doonaan laamaha amniga ee ku shaqada leh si tallaabada ku habboon looga qaado siday sheegeen. Dhanka kalena dowladda dalka Kenya ayaa wada qorsha liiska waxaa loogu yeedho argagixisada ee qaramada midoobay loogu darayo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya isla markaasina mararka qaar weerarro ka geysta gudaha dalka Kenya. Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa sidaasi baahisay iyada oo maanta dowladda Kenya ay u bilaabanayso muddada labada sana ah oo ay ku fadhiso kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ay ku mataleyso bariga Afrika. Kenya waxa
ay doonaysaa in al-shabaab lagu daro liiska argagixisada waxa uuna ujeedka guud yahay in la dagaalanka kooxdani ay u hesho taageero caalami ah waxa uuna yahay qeylka ugu weyn ee Kenya ay haysato inay gudaha Kenya al-shabaab ay weerar ka geysato sidaasi darteed ayay doonaysaa inay fasax u hesho in ay meel walba kula dagaalanto oo ah Kenya ama Soomaaliya wakaaladda wararka ee Kenya ayaa waxa ay baahisay inay xafiiska madaxweynaha Kenya uu qorsheynayo inay dhacdooyin ku aadan arrinkani ay hor dhigaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka hor inta uusan dhammaanin muddo xileedkooda ay ku matalayaan kursiga geeska Afrika ee qaramada midoobay